haddii aanse wax laga qaban way dhaafi doontaa waxay u gudbi doontaa inay dil gaadho si aanay cidibteenu u xumaanin moojidi laasacnoodna aanay hargeysa ugu soo guurin aad iyo aad baad maasid asalaamu calaykum waraxmatullah in rag wariyaalaynta la xidho la kaxaysto iyagoo gacmo jajaba la soo daayo oo qaarkood dalkaba uga yaaceen gudoomiyihii afhayeenka garabka haweenka oo habeen hor gurigeeda horteedasa inta laga qaatay gurigeeda agteeda inta laga qaaday katiinad lagu xidhay indhaha laga xidhay guri la geeyey dalka waxaa ka dhici jiray gaar ahaan hargeysa in dad dhallinyaro oo facebook wax ku qoray inta la qaato muddo laiska haysto wixii laasacaanood ka dhacayay maanta heerkaina gaarsiiyey oo ahaa mooji iyo laba qaban iyo waxyaabo noocaas soo jiray afhayeenka xisbiga mucaaridka ee wadani maxamed faarax cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa laamaha amniga ugu baaqay inay ku dhaqmaan xeerarka iyo sharciga dalka u yaalla bulshadana ugu adeegaan si cadaalada afhayeenka oo arrintaasi iyo kuwo kale ka hadlayana wax hadaladiisii ka mid ahaa hay-adaha amnigu qaranka waxay u qaabilsan yihiin mas-uuliyadda ugu muhiimsan oo ah amniga lagu naaloodo qarankana runtii uu ku taagan yahay sida booliska iyo milatariga asluubta iyo sirdoonka hay-ad kastaa waxay u qaabilsan tahay qarankan ama ay ugu jirtaa lafdhabarta haddii mid ay dhibaato soo gaadho waxay ka dhigan tahay in qaranka dhibaato soo gaadhay haddii mid ciiritaan uu ku yimaadana waxay ka dhigan tahay in qarankan qayb ka mid runtii ay ciirtay shacabka soomaalilandna kalsooni weyn bay runtii ay ku qabaan hay-adaha amnigooda sugaya xisbi ahaanna waxaanu jeclahay hay-adahaasi inay institutiono sidooda u taagan oo bulshada shaqaday u hayeen sidooda uga soo baxa iyagoo ku gudanaya waajibaadkooda sharciga ah ee uu sharcigu u jideeyey runtii iyo xeerarka dalka u yaalla ma jeclin waxaan xeerar aanay jideynin ama shuruucda dalka u taalla aanay jideynin inay hay-adaha mid ka mid ah runtii ay ku dhaqanto haddii ay ku dhaqantana waxay ku tahay dhabarjab dalkan sidaasoo ay tahay haddii iyada lafteeda hay-adaha mid ka mid ah ay wax ka dhex dhacaan waxaa qarankan ugu xil saaran oo baadhis rasmiya ku samayn kara golaha wakiilada gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga mas-uuliyad baa ka saaran inay gutaan mas-uuliyad ayaa ka saaran ay tahay runtii inay gutaan waxaa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay inay u yeedhaan cidda hay-adda ay wax ka dhexdhaceen qaabilsan ee mas-uulka ka ah su-aalana ay weydiiyaan bulshadana ay markaa u soo bandhigaan wixii ka soo baxay iyo wixii waxaa sababay si kalsoonida ummaddu iyo kalsoonida shacabku ay hay-adaha amniga ku qabaan ay u sii jirto runtii quwadna ay u yeelato waayo markay shacabku arkaan hay-adoodii amniga oo baarlamaankoodu la xisaabtamayo oo wixii kala qaloocdana ay toosinayaan runtii qarankana qiimo weyn bay runtii ugu fadhidaa shacabka soomaalilandna qiimo weyn bay ugu fadhidaa qodobka labaad ee doonaya inaan ka hadlaana waxa weeye dalka waxaa ka dhici jiray gaar ahaan hargeysa in dad dhallinyaro oo facebook wax ku qoray inta la qaato muddo laiska haysto la soo daayo meelna aan loo raacin waxaa dhici jirtay in rag wariyaalaynta la xidho la kaxaysto iyagoo gacmo jajaba la soo daayo oo qaarkood dalkaba uga yaaceen waxaa dhici jirtay oo dhacday in rag mas-uuliyiin xisbi ah inta duhur cad la weeraray iyadoo lasoo caddeeyey oo la dabagalo lasoo helay oo annagu aanu qayb ka ahayn in meel lagu sheego iyo cisoo qabataba la waayay horena taasoo kale laascaanood bay uga dhacday afhayeenkii xisbigana horey ku dhacday oo inta loo soo diray dee hanjabaado dila oo la dabagalay oo lasoo ogaaday oo waxba laga qaban waayay wixii laascaanood ka dhacayay maanta heerkaina gaarsiiyey oo ahaa mooji iyo laba qaban iyo waxyaabo noocaas soo jiray tii u dambeysay waxa ay ka dhacday gudoomiyihii afhayeenka garabka haweenka oo habeen hor gurigeeda horteedasa inta laga qaatay gurigeeda agteeda inta laga qaaday
كتيرات لغو حري إن ده لغة حري جوري لقي بيا لغو فري قصبة ده أو بيا بابا خلا لغة راعي لشدي لي يدو بلامي يري هالك لغو صوت هوري وعكوتو سامر كشعب كي نوع عن نقدان المسلمين تحسبيه نوع عن نقدان إلا يراه ده موتشي وحين قصوا عن صرتي معه تليها عيدك بوليس مسؤولين وين بوي صارن شعب كان يجارة كان يحسبيه بس كان مسؤول ابن جود صور تقل معها لقعدنا كريم مايو وحلا أقبل أنا معها إلا يراه ده تعود بيسي وجر اللي لتجي إلا أنا كاو عند الله ما سوق بنين عند الله ما هيو كرسوني دي واللوم سامر كاي ومد خوقت هدي دعوه ده سوق بتها ما أنت واحد تاجن تهاي نبره يا هنشبعتو يا كتير الله سحره هدي عن سو حلقة قبل ودافع دونتها وحوجد بدونتها إن يدل قاردو وعن سو شيء دينه نحس بهان إن تاني قاردو وراح حلقة قبته بولس واجب كيس ها قتان هيدا هسردون كنوا واجب كود ها قتان هسوا قبتان دت كفل كن جي سنة يا سي أنا عرفته إنه أوحوا معنن موجود لاس عرضنا عليه هرجي سو سو قورين محمد موسى عبد الله محمد تشيستو قبل ما تي في هرجيسا.